بسم الله الرحمن الرحيم. الله قوة كنا بيرا دورك صاحب بقر محمد أحمد ياسين تولو وحال مانت اللي فينا هكا كهدو صدح حرمون صدح لبا مركو هو رسوا حنا هنبليين ها بقر كبير بلوين تدارد بقر برهان وحن لي إلهي قوف لدي حلقة القاضي حنبلي حنبلي يبا قليه إن شاء الله بإذن الله كي وحاجرة وكلا وانا هكا مانت يران كهدو سببي وذي لقا مدري إن شاء الله يتوى كهدو حدي لهي رالك نقضو أرنكي حكومة دا يحسب جيدا الأحمري oo ay habboonayd in iyagu odayaal baahan ee dhaqanka salaynayo iyo shaqadoodu inay tahay inay ka odayaan oo isu keenaan nimanka xaal kasta oo arrin marayo laakiin ma ahayn inay garab kula isla taagaan waxaanu taageersanahay madaxweynaha reygiisa caynkaas madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waa raggii watay xisbigana la lahaa tacabka badanna ka wada galay qoraalna isku siiyeen go-aamayaga iyo shuruudo u dhexeeya madaxweynaha waxa la leeyahay waxaa isku ogeydeen xisbigaaga iyo maamul hoosaadadaadii habadil sharaf ku maaha inaad maanta dib ka macaansato dhadhankiisu aada huri weydo waa walaalada waa raggii kula tabcayey waa raggii meel walba kula soo maray mana aha in khilaafka siyaasiga ah ee xisbiga uu soo dhex galo bulshadeeda yare daayarta oday dhaqameedadana xaal anaa ka bixiyey maanta laga bilaabo inaa hadday cid taageerayaan xaqa taageeraan ayaa muhiim ah laakiin ma hase siyaasiyiinta inay ku ba garab oo calaamada waxa kale oo aad aad wax looga naxaa laga tiraayooda ah xukuumadda maanta jirta waxay ahaytay shalay ka dagaalamaysay caburinta ku dheelka joojinta iyo mucaarad iskutaag maaha xisbiga maanta haysaysan mucaarad wax xisbiga agigaan ku leeyahay maaha kolba in hudheel laga xidho sharafna kuma jirto maamulka gobol ahaanna waxaan leeyahay walaalayaa sidaa u jeceshiin cidda taageersantiin inay u muuqato u ogolaada walaalaha ina kalena inay taageeradooda muujistaan mujaahid muusana waxaan leeyahay samir badala ku soo gaadhay xaq waxaa isku ogeydeenna casaawo jilaahi ka soo baxay insha allah bismillahi kariim.